markaana maasha allah waa jeedin sida quruxda badan oo nuugu hagaagay oo qashar la-aanu yahay uu macaan yahay fitamiin ma dhimana like share comment subscribe waa xaggiina tiktok follow saarba assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu waa milaqaali like share comment subscribe waa xaggiina tiktok follow saarlof kada kusii instagramka ha ilaawin page facebook ha ka tegin inshaallah biidnillah cabitaan aan kasoo tuuran doonaa hadduu ilaa yiraahdo waa cabitaan fudud oo easy ah macaan maasha allah ila wadaag mar walba waxaan jeclahay wixii cajab geliyo inaa ila wadaagtiin isla socod wanaagsan qara iyo moosa waxaysan doonaa hadduu ilaa yiraahdo bismillah saxaabteyda qaadiga ah mar walba waxaan jeclahay wixii aan faa'iideysanayo inaa ila faa'iideen adinkana waxaan waa jeclahay waa dooqayga adinkana insha allah commentiga kusii qori doontiin wixii dooqiina ah intaasaan marka horeeto aan isku dareynaa insha allah biidnillah isla socod wanaagsan asxaabteyda qaaliga ah mar walba waxaan jeclahay dhiirigelintiina commentiyadiina quruxda badan waa ku faraxsanahay insha allah biidnillah maalmahana xoogaa waa mashquulay iyo dulqaata taa idinkala soo daaha fiidiyoyaasha mashquulaas ka jiro insha allah biidnillah adduun hooli kama dhammaato haya asxaabteyda qaaliga ah waa kaasa maasha allah saa isugu daray qariga iyo mooski markaana waa shiidanaynaa halkaa waxaa noogu jira barafkii aa soo jijabiyaa qeybaata isticmaala insha allah biidnillah mar walba waxaa jeclaa aniga cabitaanka barafkiina ku shiito haddana aan sii jajabiyo isla socod wanaagsan asxaabteyda qaaliga ah waa ujeedii waxba weyn iskareebi doonaa waxaa yarkaa isticmaalaynaa insha allah sida qaaliga ah bismillah markaana waa shiidi doonaa isla socda naqsin saxabtida qaaliga ah waa lagu cariiriyey muuda jarjarin qarihii oo dhan waayo makiinada muuda qaadaysa halmo insha allah bismillah isla socod wanaagsan heru biyaa ku dareena laazim mar walba u baahan tahay ko sheeg biyo yihiin haddan inaa biyo ku darto haddii oo matoorka kor usoo keenaayo asxaabteyda qaaliga ah maasha allah waa loo shiidlo oo jeedi markaana waxaan ku shuban doonaa garaafadii isla socod wanaagsan ayaa markaana waxaan ku shuban doonaa
garaafadii isla socod wanaagsan waa miira meena bismillah waxaa ka miira casharka sidaa soo nadiifa noogu soo hara ujeeda markaana maasha allah waa ujeediin sida quruxda badan oo noogu hagaagay oo qashar la-aanu yahay oo u macaan yahay fitamiin ma dhimana like share commenti subscribe waa xaggiina tiktoka falosaar dhoofka dhakusiin instagramka ha ilaawin page facebook ha ka tegin bilaqaali oo idin leh kulanti dambe oo xiiso leh instagramka waa xanaan qaali page facebook waa bilaqaali tiktok waa milaqaali kulanti dambe oo xiiso leh iyo cabitaan macaan oo fitamiin leh bye bye.